dowladda Turkiga waxay u muuqataa inay ka gudbayso mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa ee abid ay marto kadib markii ay iibsatay gantaalada difaaca Ruushka ee S-400 kuwaasoo ay ka doorbiday diyaaradaha dagaalka casriga ah F-35 ee Mareykanku farsameeyo. saddexdii sano ee la soo dhaafay Turkigu waxaa horyaallay laba daran mid dooro kuwaasoo kala ahaa inay ka tanaasusho gantaalaha S-400 ee Ruushka haddii kale ay waayi doonto diyaaradaha dagaalka ee F-35 kuwaasoo Mareykanku ay ka iibin lahaayeen. waa tallaabooyin adag oo xagga ku salaysan diblomaasiyadda iyo difaaca nidaamka hawada ee dalkaasi Turkiga. Mareykanku wuxuu uga soo horjeeday tallaabada Ankara ku iibsanaysay S-400 waxayna cunaqabatayn saartay wasaaradda difaaca ee Turkiga iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinteeda, balse Turkiga ayaan midaasi marnaba u jilcin iyagoo ku sii socotay tallaabadoodii waxayna door bideen inay helaan hanaanka gantaalada S-400 ee Ruushku farsameeyay. haddaba maxay tahay sababta Turkigu u door bideen S-400 ugana gaabsadeen inay qaataan diyaaradaha F-35 ee Mareykanka? Turkigu waxa uu had iyo jeer dhibaato kala kulmi jiray maareynta baahiyaha difaaca cirka, waxayna arrintan wiiqday awooddii ay kaga hortagi lahayd hanjabaadaha xuduudaha, gaar ahaanna dhinaca nidaamka difaaca hawada. helitaanka gantaalaha S-400 waxa ay Turkiga ka caawisay inay difaac u helaan hawadooda, ayagoo isla waqtigaasi helay waqti ay ku casriyeeyaan kuna horumariyaan gantaalada difaaca hawada ee maxalliga ah. taasi waxa ay qiimeyn ku sameeyeen Turkigu labada mashruuc midka ay ka maarmi karaan. way ogaayeen mushkiladda ka haysatay dhanka difaaca hawada inay wax walba uga muhiimsanayd, maadaama dhankaasi muddo sanooyina ay ku dhibanaayeen tiyo ay jirtay in diyaaradaha F-35 looga maarmi karayo daroonka casriga ah ee warshadaha difaaca ee Turkigu horumarinta ay ku wadaan. Turkigu si ay u gaaraan isku filnaansho toosa gaar ahaan dhanka difaaca hawada waxa uu muuqatay halkii ay iibsan lahaayeen diyaaradaha F-35 inay ka doorbidaan gantaalada S-400 kuwaasoo daboolto mid ka mid ah baahiyahooda ugu weyna meesha ka saartay. gantaalada difaaca ee Hezar. Ismaaciil Dafer, agaasimaha warshadda wakaaladda difaaca ee Turkiga oo si toos ah xiriir u leh madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in nidaamkiisa difaaca cirka ee Hezar Zero uu kaga gudbay tallaabooyinkii caadiga ah ee tijaabooyinka ay khubaradu ugu talagaleen in nidaamkan lagu tijaabiyo. laakiin arrinta cusub ee gantaalada Hezar ayaa in horumar cusub laga gaaray gantaalka lagu magacaabo Hezar A kuwaasoo la tijaabiyey kaliya 4 bilood ka hor. waana nidaam gantaal oo bartilmaameedkiisu gaaban yahay, sidoo kalena ah mid bartilmaameedkiisu dhexdhexaad yahay, ayagoo raadaarka ku xayndaaban yahay masaafo 15 kilomitir ah. waxaa sidoo kale jira nooc la yiraahdo Hezar Zero kaasoo isagana masaafadiisu gaarayso ilaa 25 kilomitir. inkastoo Turkigu ay haystaan S-400 waqtigan maanta loona aqoonsan yahay gantaalada ugu fiican ee nidaamka difaaca hawada, haddana nidaamka Hezar ee Turkigu farsameeyay ayaa dhankiisa ahamiyad weyn u leh istiraatiijiyadda ciidamada Turkiga. sababta aan sidaas u leenahay waxa ay tahay in gantaalada Hezar ay u shaqayn karaan qaab madax bannaan si ay uga hortagaan bartilmaameedyada hawada kuwaasoo ku duulaya joog hooso. waa arrin ay ku adag tahay gantaalada difaaca hawada ee bartilmaameedkoodu fog yahay inay soo ridaan sida S-400 oo kale. nidaamka difaaca ee Turkigu farsameeyay waxa uu xambaarsan yahay gantaalo loogu talagalay dhulka iyo hawada. wuxuu soo ridi karaa 5 nooc oo bartilmaameedyada cadowga ah kuwaasoo ay qayb ka yihiin diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikabtarada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka, noocyada mala kala duwan ee gantaalada iyo kuwa ay tuuraan diyaaradaha ka soo horjeeda ee cadowgaba. arrinta kale ee cajiibka ee gantaalada Turkigu ay farsameeyay ay wataan waxaa ka mid ah in gantaaladani awood ay u leeyihiin inay kala aqoonsadaan bartilmaameedyada cadowga iyo bartilmaameedka saaxiibka. waxaa taasi intaas u soo dheer in habeen iyo maalin iyo cimilo kastaba ay si isku mid ah uga howlgeli karaan. xogta la helay waxay kaloo sheegaysaa in gantaalada Hezar noocyadooda kala duwan waqtiga ay ku qaadanayso inay halista ku baraarugaan ama ay isnuxuujiyaanba aysan ka badnayn 4 sekin oo kaliya, iyadoo muddadaasi 4 ilbiriqsi ay ku ogaanayso taargetka cadowga kadibna ay ka ridayso gantaalkii ay ku beegsan lahayd si ay ugu hiiliso ama ay u fashiliso gabi ahaanba goobta weerarkaasi ku socdo.
muddo haatan laga joogo qiyaastii sanad ka hor madaxweynaha turkiga wuxuu ku dhawaaqay in gantaalada turkigu sameeyey lagu rakibay xuduudda suuriya ay la wadaagaan si ay u alaaliso ciidamada dalkiisa ee la geeyay goobaha kormeerka ee waqooyiga suuriya iyadoo muddada halkaasi ay ku rakibnaayeen si adag uga caawiyay ciidanka turkiga dagaaladii ay kula jireen nidaamka bashaar al asad iyo kurdiyiinta qorshaha turkiga ee haatan waxa uu yahay in la sii horumariyo gantaalada difaaca cirka ee hezar iyadoo masaafada ay gaari karaan laga dhigay 60 kilomitir ilaa 80 si ay meelo fog wax uga ridaan isla waqtigaasna turkiga ugu suura gasho in gantaaladan halista ku abartilmaameedyada dhow iyo kuwa dhaxaba ka iibiyaan dawladaha ay xulafada yihiin gantaalada difaaca kale ee lagu magacaabo sungur hay'adda warshadaha difaaca ee turkigu waxa ay kale ku guuleysatay jaabinta gantaalada loo yaqaan sungur kuwaas oo iyaguna maxalli ah gudaha turkiga lagu farsameeyay waxay tijaabadii ka gudbeen gantaaladan 26 bishii Febraayo ee sanadkii hore waqtiga tijaabadaasi la marsiinayay gantaaladan madaxda warshadaha turkiga ee ninka lagu magacaabo Ismaaciil Demer waxa uu ku sheegay bartiisa Twitterka in nidaamka difaaca hawada ee sungur tijaabadii laga qaaday sidii loogu talagalay uga gudbay ayna tahay mid muhiimad weyn ugu fadhida turkiga waxaana uu sheegay in gantaaladaas ay dhammaan noqon doonaan kuwa caawiya ciidanka dalka turkiga shirkadda Xaaji Alison Export ee ku taal dalka India waxay ku soo dejinaysaa sonkorta bariiska iyo galleyda dharka isbarbaarka bajaajyada dawooyinka wuxuu faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ma jeceshahay inaad barato quraanka kariimka ah iyo culumta shareecada ugu kaalay markaska Nuurayn online oo baro adigoo gurigaaga jooga quraanka higaada iyo culumta kale islaamka wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda